dhagaallo ka qaraxay aaga qorilugadee ciidanka habar jeclo oo dagaal xooggan la galay kuwii argagixisada xogtii ugu dambeysay ciidamada habar jeclo oo duulaan qaaday iyo ciidanka habar jeclo oo sheegay inaanay ka joogsan doonin iaaqabashaailaa iyo qabashada deegaano ee ku jirto buu hoodle ilaa laascanood qodobadaasoo dhameystiran <muchal> ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan ciidamada qarankood duulaankooda iyana dhinaca ka wadaa aagga og oo ciidankii ugu badnaa ee ka ruqaansadeen iyo ciidamo horle oo furmaha lagu biiriyey madaxweyne biixii oo awaamiir horle soo saarayay daawada muuqaalkan sheergale ee meel sare gaarsii hagaag ciidamada habar jeclo ayaa duulaan xoogan ku qaaday argixisyada jadiid jihaadiidka ee magaalada lascaanood heysata waxaana ciidamada qaranku gaar ahaan kuwa habar jeclo oo maalmihii u dambeeyey beesha habar jecl ee ku awaabuleysay qeybo kamid ah magaalooyin kala duwan ee somalilan ay qaadeen duulaankooda ciidamada habar jecle ayaa ka baxay aaga qorlugad waxaana xogtaay sheegaysaa in markiiay heleen taageerad buuxaa habar jecle ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo qorayay ciidamo aad u tiro badan si ay qeyb ugu noqdaan duulaanka argixisyada lagula diraraya ee ka socda magaalooyina kala duwan ee somalilan waxaa ciidamada qaranku ay weerareen aagga laascaanood waxaana xogtae sheegaysa in kuw habar jeclay madaafiic xoogan ku garaaceen deegaan bannaanka ka aqori logad halkaasoo argixisada ay ku sugneed dagaal xoogan iyo tacsiirad aada u xooggan ayaa goobta ka dhacday waxaana la dilay xubno ka tirsan argixisada khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalkaoo mudo saacad kudhaw socday ciidamada habarjeclo ayaa goobtaas qabsaday waxaana qorilugad banaankeed hada kusugan ciidanka habarjeclo inkastoo ciidamada qarankua goobta ka dhawaayeen hadana ma jiro waciidamadu qaranku ay ka qaybgaleen oo kliya dagaalkaaswaxaa galay ciidamada habarjeclo iska buriya argixisadaiiidmagaadalnoodeexarunta gobolka soolkusugneed dhaqdhaqaaqyada kaladuwanee ciidamada qarankaee mudooyinkii dambe waxa uu ahaa mid xoogan taasoo keenaya in ciidamada qaranku ay ku dhiiradaan xoogan ay ku qaadaan saldhigyada argixisada waana xoogeystay duulaamadaas saldhigyadaas lagu qaadayo

qorshahoodana uu yaxay in gabyahaanba argixisyada ay ka xudheyso goobaha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ka sameyn karaan sidaas oo kale duulaan xoogan oo aada u weyn ayaa ka socda aaga kala duwan odayaasha habar jeclo oo dhamwaan kulan deg deg a ku yeeshay aaga cergaabo waxay sheegeen inay taageeri doonaan ciidamada qaranka sidaas oo kale dhallinyaro kaleo dhig cusuba oo habar jeclo ay ugu talo gashay duulaanka ciidanka qaranka

qyladn ugu dirayeen e hogaamiyahooda cabdulqaadir firdi oo ay ku codsanayeen in bariiskii cusbala-aan u yahay sida hadalkay u dhigeen waxay soo duubeen ayagoo briis cadcunaya sheegayeen in bariiskii cusbala-aan u yahay oo dhibaato badan ae furmaha dagaalka ku haystaan balse ciidamada qaranka ayaa qorshahooda uu guuleystay oo ah go-doominta kala duwan ee argixisadaas wadooyinka kala duwanna laga go'doomiyey sidaas oo kale dhaqdhaqaaqa ugu xoogane ciidanku wuxuu ku wajahan yahay laasacanood ciidamada qaranka ayaa hobkii ugu cuslaa ee dhibaateynta argixisyadaas ku geysan doona magaalada lascaanood shacabka waxaa loogu baaqayaa inay goobahaas ka cararaan kala jaridda argixisyada iyo saadkooda waa guul usoo hoyatay ciidanka qaranka maadaama argixisyadu xilligan aysan awoodin inay wax gurmuda isku fidiso taasoo ah qorshaha ugu weyn ee duulaanku ka wajahnaa in la kala xidho argixisyada dhaqdhaqaaqidoodana la kala jaro waa qorsho madaxda qaranku ay ka shaqaysay qorshahaas oo ugu dambeyn guulaystay madaxda qaranka somalilan waxay ka shaqeeyeen in gebi ahaanba lakala jaro dhaqdhaqaaqii saadka ciidanka argixisyada iyo kuwa qaranka waxaana lakala jaray saadkaas oo ugu dambeyn sababay inay argixisyada iyo kuwa qarankaba ay kala guulaystaan argixisyadu waxaa ku fashilmay goob walba oo goobihii ay tegi lahayeenna waxaa ku awuunmay cabsi xooggan maadaama saadkii iyo gebiahaanba gurmudkii laga jarayo ciidamada qaranku waxay tageen goobo kala duwan goobahaas oo qeyb ka ah in duulaanada xooggan lagu qaado argixisada sidaas oo kalena ciidamada qaranku waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argixisada jid iyo jahaadiidka ay ka wadaan magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool tiyo intaas ay sii dheer tahay in xilligan ay socdaan howlgallo xooggan oo dhaqdhaqaaqyadooda madaxda qaranka ay ka shaqaynayso howlgalladaasu sii xoogaysanaya saraakiisha ciidanku waxay inoo xaqiijiyeen in xilligan madaxda qaranka ay sheegeen inay ciidamo cusub usoo diri doonaan furmaha oog ciidanka oog ku sugan ayaa ka baxay halkaas ayagoo u ruuqaansaday dhaban saar ilaa tuulo samakaab tuula samakaab mar haddii howlgalkoodu la qabto waa ay fududaan doontaa magaalada laascaanood oo waa loogu daadan doonaa argixisyada magaaladaas dhinaca goojacde ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah argixisyadaisaga kala gudbi jirtay garowiyo laascaanood ma jiro oo garow wasaadkuw ay ka jartay argixisyada laascaanood taasoo muujinaysa inuu guuleystay dhanka diblomaasiyadda ciidanka qaranka oo ay ciidamada qaranka ee madaxdoodaba somalilan ay ka guuleysatay inay u adeegsato diblomaasiyad iyadoo mareyso dowlada etoobiya waxaana ethoobiya e, e ku khasabtay saciid daniga puntland inuu joojiyo garbistaagga argixisyadaas haddaba cabdulqaadir fidhiy oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa khayladhaani badan ee ka soo yeereysa ciidamadiisuna waxay ku keyladhaaminayaan in beliiskii saadka ahaa cusballaan uu yahay ciidamada mid mid ayay furmaha ugu baxayaan qaarkood hubkii ayay dhigeen oo shacabnimadoodii ayay dib ugu laabteen halka kuwo kalena ay ciidamada qaranku isu dhiibeen kuwana waxay ka baxsadeenba deegaanka oo waxay galeen dhanka puntland kuwana muqdisho ayay aadeen waase kuwa baxsaday oo gebi ahaanba ka cararay wixii lagu qhalday sannad ka hor oo ah burburinta magaalo nabdon مجالو كعاجن الدجال مقاله افا فعلا نبدأ لحد بس ما على مقرة حبدة يقعدين كنتينا إن دجال حقا مجال ده سيكون قادان سومالي لأنه حي قعنتي دي, دي بيو نبدي هرمك مجال ده سنا لقش قيو يدور دون تين مجال ده سل هرم هيو لقناش إن مجال ده سين خطو مجال نبدون سراكي إن أي قرن كوأمير دولا madaxweyne biixi ayaa saraakiisha isagoo la hadlaya sheegay inay qasab tahay qaadista duulaanka oo aanay barmarsiyo jirin diyaarado dagaal ee hub culus ayaa ciidamada qaranka gacanta loo geliyey taasoo muujinaysa in diyaaradaha daroniska ay qayb ka noqon karaan howlgalka ciidanka waxaa waxaa ugu badan ee laga ilaalinayo waa shacabka oo qorshuhu yahay in laga fogeeyo goobahaas oo shacabku aanu dhibaato ku gaarin duulaanka hargixisyada eelaasacaanood ku wajahaan wuxuu noqon doonaa mid xoogan madaxda qarankun waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan iyadoo gebiahaanba la tegi doono goobahaas ay ciidanka huwanta ku sugan tahay saraakiishoodii nabadoonadii ugaasyadii iyo sidaas oo kale kuwii horboodaya sanad ka hor waa ay ka baxeen furmaha dagaalka qaarkood waa ay ka carareen kuwo kalena gurihii ayay dabada la galeen waxay ka cabsanayaan duulaanka ciidanka qaranka ma la qaban doona mala dili doona mise madaafiic habowah ayaa guryahooda ugu iman doonta waa cabsida haysata xubnihii garaadada ahaa ee kolkii hore awaabulay dagaalka magaalada laasxaanood shacabku way barakacayaan way u banaynayaan madaxda qaranka ee ciidamadooda inay u kala dhexgelin argixisadaas aragtidaad inoo reeb daawade nabadgelyo